كم مقن سكن عاشوشكم الردا. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحن آدي هذه الكوهن بلين يا بل يراد الشقاء قرن اعتبرك بجرته إنا دورتين إنا الشقاء قرن نقطان دركين وشقيسان تاسوكم الخاتكا عيسى إنا تهين دائير دلك هذا الشعال أو أروب محانه ليا كهر مريا دلك يقول محوه ليا إنا فكر كا قادتين أو ديار تهين إنا دلكين مستقبلك وشقيسان أو وضعنا نمو يدل نسلم أدورتين وضعنا قادتان إنتي وضعنا بحاجة لأدورة لهذا آدي أدبار دكوهن بليني وحان آدي أدبار دكوهن بليني إنتي أدلقى كجرتين أدلقى كجرية عذركي كافر سيالية طبان أو كلا حرقنا ومدد إنتا ألقى حرقنا إذن أدكيسك إنتا أدودو قادتين عافماتكين كوي الهالسين إيا مدح الحرادة oo iyo u diiday cidii soo gasha oo deerka soo dhaafta telefoon mo yaane taaso ah saaxiibadiin waalidkiin xaasaskiini in ay taa ka xidheeyeen sawirka uu qaateena waalid ku hanbariyay maanta waa jimce waxaan wada leeyahay wada qadeyno waa maalin fasaxa inaanu soo aragno shaqo qaran waa akhriyeen waalidii ka horeeyay وأكتيه واحد كهرية وحاء قبر إنسان حردا الله كابر مريه وحاء رسي عيدا كقرنك يقع بلابي قرشها يقع لها دروس تلوقني قايو يفرسبة كذا بيسورنا يقع له شق قرن ما حد يرضى قرة حردا وحلوق ترى قري أو لوس من يهول الكم يقلب كم يو وحلا هذا أذى قرنه وحلو صمينيه إن halkaan noqoto in qaranka oo dhan lagu taabaro cid kasto oo hawsha qaranka u taabaranaysa wasaaradu akadeemiyo ciidamo nooc dhoreerada inay noqoto halkani saldhig akadeemi oo isku xidha qaranka oo ka ciidanka ka wasaaradda iyo ka sibira waxa la ilaa dawlad wanaaga iyo sharciiga dalka civic education dalka lagu baraya dawladnimada iyo sharciyada dalka inaa dhamaan isku xidhan waa xarunta laga doonayo in qotay aad dalal haysan waxa inta waxa dheer qofku inta xarada ku jiro wuxuu doonayo waadaa wuxuu ku dhaqmayaa sharciga ciidanka taana waxa loo doortay sharcigu waa asaaska ama waa hooyada dawladda sharciyada inta badan waxa ilaaliyo haya waa ciidamada marka qofkii haduu sharciga barto qaabka ciidanka iyo wuxuu qabtan uu barto wuxuu kororsanayaa hawsha dalcaylka iyo nafuurida ila ciidamadu waxa waa dhigood oo hore u dhintay dalka xabada suba qiyaas aad ay ku ilaaliyaan marka halka wax lagu baraya dalka in la hormariyo marka waxaan mustaqbalka doonayaa inuu qoto meel laga barto habka dawladdu muddo gaaban waynu arkayna ilaahay mahadii ismahay noo hirgalay iyo adeegay noo hirgalay iyo intee laagtahay mustaqbalka dhow waxaan ku filanayaa inay kumanaan kumanaan isla joog ka soo baxaan qaataan taana waxa mahadeed leh dadka aqoonta weyn u ah ciidamada ee qorshaha dheer inuu dejiyey iyo dhalinyaradii kasoo qayb gashay kuwa horeeyey marka ay isnikano runtii keenay hogaamin aad iyo aad u wanaagsan intuu halkan hayay oo isagana sharaf u tahay wax lagu danaay tahay intii halka ka baxday maanta inay u arkaan macalinkoodii meel wada joogan bay ku ixtiraamaan iyagii isla haystaan ay is ixtiraameen habluhu kama qayb galaan ilaa hadda waanu soo gustoonaa kullida ay leeyihiin waxaan ku bishaaranayaa nafteeda farxad leh in saraakiil hablo badan hablo yar tiro yar baa galay ina mow badan waagdhowta ciidamada waxa aan aad ugu faraxsanahay in hablo badan badan u diyaar yihiin maanta inay saraakiil oo ciidamada galaan ciidamada qaranka sidoo kale duwan jarnadaasi waxay u baahan yihiin hablo saraakiil laga dhigo oo laakiin leh aqoonta caafimaadka xirfadda caafimaadka wixii gabar yaqaana ee jaamacad ka baxay sarkaal iyadoo noqonaysa tabar yar oo maraysa waxa uu dhahay arag dhamaan ciidamada kala duwan ciidanka qaranka oo badan booliska ku xiga asluubta badda socdaalka dhamaantood waxay u baahanayaan hablo xirfada waayo hablihi xirfada caafimaadka aad iyo aad bay u wanaagsanayd waana loo bogey maanta waa maalin fasaxa salaadii baynu haysa qadadii baynu haysa aad iyo aad u mahadsantihiin intaa iyo booqasho
jannada iyo midna waa kuwa wada soo sharfeen odayaasha ciidamada ahaa waayo waxay tusay waxay taas ku tusaa inay odayaasha ciidamada hayaa jecel yihiin dhalinyarada shaqo qaran iyo ciidan diyaargaroobaysa oo ah kuwa kala wareegaya iyaga hawsha ee dalka sii wadi doona dalkuna ciidan buu ku dhisan yahay haddii kale haadka ku dhacayo soo maaha dal aan ciidan lahayn dacwada cunaysa dhe marka berita waxaa noqon doontaa waa dhow waqti aan fogeyn jaranno dhakhtarro siyaasiyiin maalqabeen inta wayd ku jiraan ma foga cishe dhuunbaa intaa soo maa u kala bixi doono dalka waa gaabin doontaan ilaahay ahay idinku simo idinkoo wadaniyiina idinkoo reer soomaaliyeed qura idinkoo soodayaqaana idinkoon cudub baahnay dalka isku haya bari iyo galbeed yaqaana dalka wuxuu ka kooban yahay meel waliba waxay u baahan tahay iyo se loo hagaabiyo aad iyo aad u mahadsid wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh الرحمن الرحيم مدرب مدحوينه قدوميها هيدا شغالها تلياشا إذا مضى قرن هيك لدول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدحوينه فرحض بي نوتا هاي إن أدمانتا نقصوا بوقته حرونتا أما أكاديمية عربيس كشقا قرن iyadoo ay tahay maalin jimcaa ood xaq u lahayd inaad nasato laakiin aad door biday inaad soo eegto barbaarta shaqo qaran ee goobtan wax ku barta ama lagu tababarayo waanu kaaga mahad celinaynaa booqashadaas waa fursad may helin inaad furitaan u samayso markii ay soo gelayeen laakiin maanta ayay fursad u heleen inay ku arkaan ood ku soo booqato xaruntan iyadoo muddadii ay gabagabo ku dhowdahay ay dhammaynayeen ama tababarkooda u xidhmayey mudane madaxweyne dhallinyarada halkan ku jirto tiradooda hadda inta joogta ay tahay 307 oo wiilal ah gabdhuhuna ay ku sugan yihiin gobollada waxay qaataan tababar kala duwan oo ugu horreeya tababarka ciidanka dhinaca disibliinka dhinaca hubka fudud oo ay bartaan iyo xeesha dagaalka waxa kaloo ay barteen oo maanta u dhammaanaya tababarka ama aqoonta dastuurka iyo wadaniyadda beri sabtidana waxa u bilaabmaya civic educationka oo isaguna 2 toddobaad ay qaadan doonaan haddii la yidhaahdo dhallinyaradan waxay ka muuqan doontaa mararka dambe ee la kulmo disibliinkooda akhlaaqdooda iyo anshaxooda muddadii ay ku jireen xubno kooban ayaa la qabsan waayey ama naga siibtay oo xeerkii anshax uu qabtay marka ay soo galaan ay cusub yihiin waxaa loo qaybiyaa xeer anshax oo ay kulliyadda gaar u leedahay xeerka anshaxa ciddii ku xadgudubtaa waxaa go-aan ka gaadha guddi anshax oo xeerka ku yaalla muddada waxaanu liminay 11 dhallinyarada ka mid ahaa oo anshax darro ku kacay oo amar la-aan iyagu xayndaabka kulliyadda ka baxay sidaasaanay ku waayeen intii kale way bad qabtaa waxaa kale oo iskood uga tegay oo ay ku adkaatay tababarkii 3 xubnood oo ka mid ahaa oo markii hore soo galay laakiin adkaysan kari waayey tababarkii adkaa ay gelayeen oo aanu qoraal ka qoray inay iyagu iskood uga tegeen wax kale oo wad ama wadeeco ah oo dhallinyarada la kulmay muddadaasi ma jirto waxa kale oo jeclahay inaan halkan ka sheego 9 bilood ka hor dhallinyaradii shaqo qaran ee halka ku jirtay inan ka mid ah oo bishan bisheedii halkan ka mid ahaa ayaa waxa uu ka qayb galay doorashadii deegaanka ee dhowaan dalka ka dhacday waa uu ku soo baxay oo ku guuleystay doorashadii haddana mar labaad golihii deegaanka ee uu ka midka ahaa waxay u doorteen inuu noqdo maayarkii degmada taas waxay muujinaysaa dhallinyarada had iyo jeer waxa la yidhaahdaa ama daayarta waxaa tihiin madaxdii Barito waxa ay soo degdegtay oy noqdeen madaxdii maanta iyagoo imika degmo uu hogaaminayo weliba degmadii ay daashatay colaadii macna darada ahayd waa degmada ceelaf weyn ayuu maanta maayar ka yahay inankaasu waa inaan shaqo qaran oo difaacdii labaad ah oo la yidhaahdo maxamed aadan digaale waxaa kaloo jira oo madax iyaguna noqday difaacdii koowaad dhallinyaradii ku biirtay
gashay ciidamada qalabka sida kala duwan shan ciidan ku biiray oo maanta saraakiil ah oo bishii abril oo soo maray gobollada oo dhan oo kormeerayay hablaha shaqada reer gobollada jooga waxaan kula kulmay iyagoo ah taliyayaal saldhig iyagoo ah taliyayaal ilaa sayla ilaa magaalada la yiraahdo gudmo biyacas ay ka yihiin taliye ama taliye ku xigeen waa madaxdii maanta oo shaqaynaysa oo u eeg ama iyagu isu qabaa inay dadkaba ka xigaan waddanka waa arrin muhiima oo aada u muhiima hadiyo jeer waxaa dhici jirtay in labada dhallinyarada ee jaamacada ama iskuul ku wada jiraan ee isku kalaaska ah muddadii hore midkood helaya gacan qabasho iduu ku eerto deedna shaqada sidaa ku geli jiray madaxweyne markii barnaamijkan aad keentay waxaa meesha ka baxay taas inankaas waxaa ku dhici jirtay marka uu helo garab idgeysa shaqo oo arka kii laga yaabo inuu ka tacliin badnaa ay iskalaaska ahaayeen uu waayo shaqo inuu marar dilaaca tallaabo badda isku tuuro oo uu tago ee tahriib u dhaqaaqo intii barnaamijkan uu bilaabmay way joogsatay tahriibtii dhallinyaradii waxay helay yididiilo iyo rajo inkastoo aan la wada dabooli karin tirada faraha badan ee jaamacadaha ka soo baxaysa oo awooddeena dhaqaale ay kooban tahay haddana waxaanu taladeeda gacanta ku haynaa in dhallinyarada shaqaalay keliya aanay noqonine dafcadaha dambe ee soo socda la jiheeyo oo loo raadiyo barnaamijyo lagu jiheeyo iyagu noqdaan enterprises iyo iskaashatooyin iyagu wax soo saar leh oo kalluunka iyo beeraha iyo xoolaha iyo macdanta iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga mid walba ka qayb galaan oo iyagu cashuur bixiyaal ay noqdaan waayo dawladdu ma wada qaadi karto mar walba shaqaalayn waxay ku noqonaysaa culays fara badan dhallinyarada soo baxaysa jaamacaduna aad bay u tiro badan yihiin marka waxaan u raadinaynaa barnaamijkii ballaaran oo haddii la yidhaahdo aan dhallinyarada ku jihayno oo ay noqdaan dad wax soo saar oo waddankooda u adeega xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta kuu xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kalaa current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ii dahab lacag ugu diri kartaa akoontkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoontkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4g oo xawaarihiisu aada u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4g ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aada u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group